abaabul weyn oo ku aadan sida xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaab looga saar lahaa dhowr deegaan oo kaabaya ku haya gudaha degmada baxdo ee gobolka galgaduud ayaa ka socda gudaha deegaankaasi waxaana abaabulkan iska kaashanaya ciidamada deegaanka oo garab gelaya daraawiishta galmadoog iyo qaybta kulaatanaad milatariga soomaaliya kuwaas oo fariisan ku leh gudaha degmada baxdo ee gobolka galgaduud daraawiishta galmadoog iyo ciidamada deegaanka oo garab gelaya qaybta kulaatanaad milatariga soomaaliya ee abaabul ka wada gudaha degmada baxdo ayaa doonaya inay tagaan deegaanka dhusul sharaf leh iyo tuulooyin hoostaga deegaankaasi halkaas oo maamil la soo dhaafay ay guryaha dad shacab ay lahaayeen ay ku gubeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaab kadib markii halkaasi loogu dilay horjoogii ugu magacoonaa deegaan dhanka koonfureed uga beegan degmada baxdo ee gobolka galgaduud waxaana abaabulkan ka socda degmada baxdo si weyn uga qayb qaadanaya xubno ka tirsan maamulka degmada baxdo ee galmudug gudoomiye kucoonka magaalada baxdo ee gobolka galgaduud axmed salaa sheekh dheere ayaa warbaahinta u sheegay in saacadaha soo aadan ay dullan ay ku qaadi doonaan dhow fariisin oo dagaalamayaasha al-shabaab ay ku leeyihiin deegaano dhan koonfureed uga beega magaalada baxdo islamarkaasna dhibaatada dadka xoolo dhaqatada ay ku hayaan ay ka dulqaadi doonaan sidoo hadalka u dhigay axmed salaa sheekh dheere gudoomiye kucoonka baxdo waxaa sidoo kale u sheegay in dagaalamayaasha al-shabaab ay gubeen guud ahaan deegaanka dhusuq sharafle iyo tuulooyinka hoos yimaada islamarkaasna qayb ka mida ay rateen aga ku yaala gudaha deegaanadaasi waxaa sidoo kale uu sheegay in duulaankan ay qorsheeyeen uu sii socon doono ilaa inta dagaalamayaasha al-shabaab ay ka xoreynayaan deegaano badan oo hoos yimaada degmada baxdo ee gobolka galgaduud waan ku tala jirnaa insha allahu tacala gacantaana kula jirnaa nimanka naflacariga ah oo sugan oo cadowga haddii ilaahay ku run yahay muslimiinta ah oo cadowga noolaha ah inaan xoreyno oo meel allaatii meeshoo joogaanba ugu tagno oo ku waxyeelayno oo ku dhibaateyno diyaaran u nahay cidaan uga gambaynaynana ma jirto cidaan uga hebaysanaynana ma jirto waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda in war kale kuusoo yeero haddii ilaah yidhaahdo insha allahu haddii ilaah ku run yahay war ciidan in laga hor raaca ma fiicna laakiin in wax fiican oo haddii ilaah ku runyahay lagu naaloodo oo haddii ilaah ku runyahay adduunka dhan ka farxiya ama muslimiinta adduunka joogto dhan ka farxiya inaan haddii ilaah ku runyahay aan ka farxina rabnaasha waayo war ciidan waaye lagama hor dhaco annaga waddanka dhan ama gobolka dhan baa naga sugaya xorayn meel taarget gooni noogu ohma jirta annaga cadeera sagaalkii wasaqdaas waddanka ay dhigaan inaan ka xoreynaan rabnaa haddii ilaah yidhahdo insha allahu tacaala wax nool oo ay daynayaan ma jiraan guryo ay tuulada sharafle ka guriyeen daraad inay dadkii inta ka dhasheen jeegadda fuqfudeen oo rarteen xalay qofku mar hadduu barakaco wixuu ku noolaay waxa dadku bani aadamku ay ku noolaadaan biyaha ugu muhiimsan biyihiina waa laga barakacshay oo laga duldega maqrad laba jeer nagu soo tuureen qori la yidhaahdo geenaa soo tuureen maadaama ay dad dhibaato dad muslin oo dhibaateenayaan waxaan ugu baaqayaa inay u qalab qaataan oo nimankaas ka xoreeya haddii ilaah yidhaahdo annaga shacabka baxda uu abaabulan yahay nidaam duuliyana uu abaabulan yahay nidaam shacabna uu abaabulan yahay inay iska dulqaada dulligaas haddii ilaah ku runyahay deegaanada haysta hadalay inta ka dhexaysa insha allahu tacala meesha hadday joogaan inaan xoreynaan rabna haddii ilaah yidhaha insha allahu tacala duulaanka ay qorsheynayaan daraawiishta iyo dadka shacabka oo garab gelaya ciidamo ka tirsan qaybta kulaatanaad milatariga soomaaliya kana socda gudaha degmada baxda ayaa ku soo beegmaya xilli dhowr kilmaamood ee lasoo dhaafay dagaalamayaasha al-shabaab ee falal isugu jira gubid iyo afduub ay ka geysteen deegaanka dhusuq sharafle ee tuulooyin hoos yimaada sidoo kalena dhadhaqyo ciidan ka wada deegaano kaabaya ku haya degmada baxdo ee gobolka galgaduud